telefishinka caalamiga ah Star TV oo soo bandhigay xaaladda ku gadaama kaamka Gurgumbi iyo kaamka Fadhigaab oo ah kaamka ugu weyn gobolka Sanaan waxayna kaga beegan yihiin jihada bariga degmada Garada waxaana isugu yimid kumanaan reer oo bulshada xoolaha dhaqatada ahayd ee abaaru ka naafiyeen dhammaan xoolihii ay lahaayeen waxaana kaamamkan ka soo baxay qalidhaan ku wajahan dowladda Soomaaliland iyo hay'adaha caalamiga waxaana haysata dadweynaha ku dhaqan kaamkan cunto la'aan biyo la'aan waxbarasho la'aan iyo caafimaad la'aan waxaana kaamkan ku sugnaa caruur waayeel u ildaran xanuunada jadeecada iyo nafaqo la'aan taasoo ay keentay macluusha iyo nadaafad darrada ka dhac dhalatay kumanaanka qoys ee ku wada nool halka meel waxayna warbaahinta u sheegeen inay gabi ahaanba ilowday dowladdii muddadii u qabsaday madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi daawad dadweynaha kaamkan oo si daran la u gudbinaya cabashadooda hadalkoodana waxaa ka mid ahaa sida tan waxtaa kuwa ah afartaa bilood inaanay xagna nooga iman biyo hadday tahay baad kale hadday tahay dadkiina inuu bakti ku jiro adduunna meesha aanu jirin xoolihii ay hore uga dhammaadeen ama waa abaal gudaya odhan mayna de madaxweyne waa waraabsaday dee odhan mayna laakiin ka saasu nolo kaftan ana saasaanu rumayn waxaanu leenahay dadkaasu way ka tuban tahay si degdeg ah loogu gurmado dowladda hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowligu hays weydiiyeen guddida abaaruhu hays weydiiso si degdeg ah dadka loogu soo gurmado qalad la aayo aad ayaan u dareynaa waxa weeyaan dadkani aad iyo aad u jecel yahay xaalada soo gaaro wax quudin waxay cunaan iyo wax lagu caafimaad gareeyo iyo haddii aan la cidnay wax baahiyaad ka biya baahi u dhiman nooc kasta loo dhigo baahi u dhiman ma jirto waayo waddo soo ceyroobay oo xoolii ka dhammaadeen oo aan daryeel haysan oo waxay cunaan haysan cunaana haysan biyaana haysan rug caafimaad baana haysan wax kasta oo daryeela ma haystaan marka waxaanu aad iyo aad qaladaan u dareynaa dowladda iyo hay-adaha iyo qurbajoogta iyo cid kasta oo muslimiin ah oo xuquuqda bini'aadamka ilaaliya waxaanu leenahay dowladda hay-adaha caalamiga inkastoo islaam oo xuquuqda islaamka u doodaba gurma degdega halala soo gaaray aad bay xaaladaasu meel baan u maraysaa tirada laydin sheegayna waa soo kordhaysaa milyoonkii kasta way soo gashaa way soo kordhaysaa tiro koobba male waa tiro socota oo dadku ku soo biirayo waxaanu leenahay gurma degdega halala soo gaaro og weliba waxaanu sii siinaynaa xukuumaddaanu sii siinaynaa meeshu waxay u baahan tahay caafimaad darada waa xun tahay quudinteedu waa xun tahay dowladda waxaanu ka baryanayaa inay intaa gurmiga soo gaadho waxaana weeyaan dadkii uu ahaa sawdkoodu dadkii uu ahaa sawdkoodu qadinka ayuu ahaa waxa weeye haddii maanta la haleeyo iyaguna inay halaynayaan intaas waa naga cabasho cid bay halaynayaan waayo xusulkaan xunrurta ku qabannay wiil iyo gabadh waa soo jiidnay meel kastaanu ka keennay kursigii baanu ku fadhiisinay dee waxaanu doonaynaa madaxweyne inaanu saa nooga seexan inta uu kursiga ku fadhiya warna kama hayno waxtarna kama hayno balay soo qarin maayo dadkana waxa weeye maanta marka la yeelo shan baa la aasay waxa la odhanaya dowladda maxaa loo soo gaadhsiin hadda dadku wuxuu taagan yahay siir kii ugu dambaysay yuu taagan yahay aawa kii dhinta waxa weeye gaajad ama biyo macaan oo lagu qabtaa lawa wax kaleba iska daayay dadka waxa weeye gurmad degdegaha lala soo gaadho ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afneeray xildhibaan cilmi axmed jaamac oo xildhibaan u qaabilsan arrimaha bulshada degmada garada oo socdaal xaqdo raadisa ku marayay dhammaan kaamuka degmada garada madarada waxaan ka codsanaynaa dowladda uu galwadeenka ka yahay muuse biixi cabdi iyo fulinteed inay si degdega wax ula soo gaadhaan reer fadhigaab ama idbga fadhigaab waayo wax la yidhi dheeska inta birta loo soo salaabo baktiya maanta bakti waxba ugama dhinna iyo aada bay u liidataa hay-adaha arrimaha bulshada oo dhan hadday tahay waxbarasho caafimaad biyo iyo waxa wax la dhigtaa marka qofku caafimaad qabo waxa wax la bartaa marka qofku aanu gaajoonayn waxa wax la bartaa marka qofku uu s
ومالنتي لي سكر منشري بقول كيبا بقول وحن كعد سلنا دولدة وقول وذين كي جاي مسبه إن هو حقق بتو أريمها خير كردا هدي أي تاي كاركشر هدي تاي فريقاب هدي تاي سن حرو والله يلا واتم قابض هذا أنا نحن دعوة بالكي كريج جنبلاك أنا نقل جين أنت لامي قال هدينا كور وريجين حقيقة هو تعلق على عبد الفتاح عبد الله بيان تلفزيون كعالم جاي ستار تي في دق ماذا قرادك.